Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa deeq biyo oo ka kooban 25 booyadood oo biyo soo gaarsiiyey gobolka Togdheer, taasoo soo wakiishay Faarax Yuusuf Nuur Faarax Xarigle, isagoo si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey deeqdani biyaha ah Faarax Yuusuf Nuur Faarax Xarigle oo deeqdani loo soo wakiishay. Waxaan jecelahay ninkii madaxweynihii hore أحمد محمد سيلانيو بها صدري لعق قددكي أباره أما دي لباتي هذا الشاكت أبو كسو عاويني مركي هوري وحن دون حلكي نذكوري شنا ويدكي مركي بيلي أنك وايا دي وحن نذكوري شنا إذن كو قد قران سان إدى باهان إيا ماشا باها دوشر مركا واسيدي عدو قارتين تضبية تمنكي بان خوري شنكرا نوا كدر لبيا لباتن كاسان ويدود بانو كاردقني أو أنو تعالى هنا أنت إنه اللي دكوبر يجينا إذن كنا هب كذي عاد عادو بحسان ده أنت أصلاً أنا بسوي شيء دين لها. جالس كله واحد سكون هالك سكة هاللي قدومية هقبل كتوك دير محمد ديري حي هي سيد أو كله ماير كدق مدى برعم محمد يوسف عبد الرحمن مراد كوا سو كله وريجة دق داسي بيها آه. وعن هالك كم قدوني لبي الله تنبويدوت الله صو كل شيء على فرح يو ماري كحجين ك وكالد بيها سكرية oo soo wakiishay inuu nagu soo wareejiyaan madaxweynaheenni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka hore halka waxaan uga ducaynaynaa madaxweynaheenni inuu Ilaahay caafimaad sareecana iyo cimriba siiyo. Madaxweynahanu wuxuu ku suntanaa taariikhdii halganka, wuxuu ku suntanaa taariikhdii madaxweynaha dalka, wuxuu ku suntanaa taa maanta asagoo xilkii ka degay oo dadkiisa caawinayo 22 booyadood. Waxaan u diray 22 aanu sheegay maanta way igu sii baahi badan yihiin oo biyo la'aanta ka jirta u baahi badan tahay ayaan u diray. Waxaa ducaynaya qofkii biyaha cabay, waxaa ducaynaya neefkii xoolee biyaha cabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka gidigood baa ugu diran leenahay. Oday Faarax iyo Sakariyana waxaan leenahay hawsha ka soo shaqeyseen ee noo keenteen idina waan idinku ducaynaa Ilaahay miisaanka xasaraadka ugu daro. Madaxweynaheennu horena wuxuu inooga baahan yahay inaan u ducayno taariikhdaana horena u xustay dubna u xusi doonto. Waa halgankii uu ku bilaabay asagoo dhalinyaraa, maanta uu da'yahayna uu waraabinayo dadkiisii iyo dadkii jilisanaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasaraadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu daro. Waxaan maanta halkan kula wareegnay waan ku gudoonay deeq biyo ah oo 22 booyadood ka kooban oo uu soo diray madaxweynihii hore ee qaranka Ilaahay subxaanahu watacaala amrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha raajiyo. Oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu soo wakiishay odayaasha halkan fadhiya uu soo wakiishay 22 booyadood. Waxaan u kala diray 22 goobood oo aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay xilligan. Waa xilliga baahida biyuhu ay labanlaab ka sii tahay inagoo og maanta waxaa ka taagan gobolkeenan Togdheer iyo gobollada bari kasii xigaba waxaa ka taagan abaaraha iyo biyo la'aanta ka taagan inagoo og. Madaxweynihii hore ee qaranka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkeeda iyo xasanaadkeeda haku labanlaabo. Dadkaaguna waa ku intifaacsanayaan adigoo aan madaxweyne ahayn oo jabhadaha iyo adigoo madaxweynaha iyo adigoo shicibah inta waa intifaacaaga ummadu waa intifaacsanaysaa. Waana taariikh qof waliba adduunkan waxbuu kaga tegayaaye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala maanta ay taada noqoto adiga oo jidkii siraad bili ku dhaafaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku kaxaysto intaad nooshahayna cibaadosan iyo caafimaad iyo cimri barako leh aad ku noolaato. Maxamed Saciid Gaxnug, Televisionka Caalamiga Baddacas, Burco.